أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عد نوقع سبتهاي مع السند. السلام عليكم وإن سلام على سيدة ميديا وسلام بقول كتبانك يا أفرطة رمان صومالي وين ملك استجوان وسلاما مركان رأليك كبير شو إكران إكران وحي ومقطع رئيس الوزراء روبل إنه لالوش كقاطع إنه بلنت النوغة بحي مركا أسان كسوغينا أفكيسا ماشي ويكودن بيس أسان كربنا كلي بلنت ونغا قادوا كسوغينا إنكستو مسول سومالي دو بلن قادابا ونجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد وحانورت أم هاد عيلنا هيا عركتيدا ميديا وعن ليهي وحاد ودان شقو وناكسن او اهد او ريلي اهد وحيابا بضان اهد كو حاليسين ارينتا ماركتا فكرت دا قفكا ماركا اهد قد بسان شعبكو دي ابسورد ماركا اي لسو نقان عيان وا اي قليسا ماركا اي لسو نقان عيان وحي نقان كرتا long term or short term لكن فكرت دي ay dadku ay gaarto soo noqoshadeeda waxa la arki karaa mar dhow iyo mar dheer marka idinka hooshiini waad gudateen waxaan sidoo kale maareeyay u farxayaa dadka siyaasiyiinta ah nooc kasta ay yihiin position kasta ay joogan waa in ay dhageystaan fikradaha aragtida media ay dadka kasoo aruurinayso sababtoo ah ayaga ayay faa'iido u tahay qofka maareeyta siyaasiga ah oo siyaasadda ku dhex jiro waa in uu aruuriyo the feeling of the maareeyta society meeshaas ayuu wuxuu kasoo saaran karaa markuu isu geeyo policy oo ku hormarinayo siyaasadiisa hadii musharax uu yahayna uu campaign ku galayo marka waxaan kula talinayaa qof kasta oo siyaasi ah ee ma aragtay in uu dhageysto fikradaha kala duwan ee ka soo baxayo shacabka Soomaaliyeed iyo feeling code taas ayaa laga sameeyaa policy oo wax lagu bedelaa waxna lagu hormariyaa waxaan jeclahay in aan wax ka iraahdo qodobadii Mr. Gale la u soo jeediyay waxaan ka leeyahay waxyaabaha uu sheegay oo dhan waa sax laakiin waxa la rabaa in solution-ki la helo taas oo ah in maareeyay hoggaamiyaha uu ahaado public service uusan ahaanin maxay hayto group service taas macnaheedu waxaan ka wadaa waxay tahay hoggaamiye kasta waa in la soo doortaa oo aanan dikreeto lagu magacaabin sida wasiirada ama in marka in la soo magacaabo in maaragtay ay baarlamaanku uu soo saxiixaa taasi waxa ay la mid tahay ayo isagoo la doortay oo waxa uu helayaa freedom oo ku shaqeeyo mideeda kale gobolka Banaadir waa muhiim waxayna muhiim u tahay federalismka hadii aan la helin gobolka Banaadir iyo maqaamka Muqdisho maareeyay federalismku waxba ama awood qaybsigi waxba ka dhiman marka waxay tani u fiican tahay gobolada oo dhan ama ha ahaato Puntland ama Jubaland ama any other oo gobol waxa ay u xaqiiqsameysaa federalismka ay haystaan inta ay haystaan maaragtay gobolka Banaadir hadii uu gobol noqdo marka waxaan kula talin lahaa marka ugu horeyso waa in Banaadir laga dhigaa gobol maqaamna loo yeelaa Muqdisho oo si dhaqsi ah mideeda kale marka heshiis la galayo waxaa fiican
in always la dhigaa alternative hadii heshiisyadii lala heshiiyey gobol madaxda gobolada hadii ay ku jiri lahaayeen alternative ah waqtigaas hadii ay gaartaan arrinka sidan ayaan u dhigeynaa waa ay ku dhaqsan lahaayeen marka taasha lagu dagaalo marka uu horeeyo waxa la dhaho alternative in la barbar dhigo heshiiska hadii aad ka baxdaan taas ayaa taal soo qabkii marka wuxuu ku dadaalayaa in uu ku maareeyo uu ku dadaalo wixii loo diray midada kalena waxaaba qalad ah in madaxweynuhu uu soo qoro liiska tartamayaasha taasna hore ayaa uga hadlay aan sidan beediyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu horta aad baad u mahadsan tihiin marka horeto 14kii boqolkaadii salaamaya salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu intaa kadib waxaan idin leeyahay waddankan dadkii ahayna ma joogo dadka hadda degan oo lagu sheego hawiyahana dad ma ahan nin walba oo aada aragteed ama musharax ha ahaado ama cid kale ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado gebigood waa weysaqaad istajaqaad waayo waa kabaqaadyo inkastoo hadda ay niyad xun yihiin dhammaantooda madaxweynaha madaxweynihii ee xukumay oo ra-iisul wasaarihii xukumay oo mataqaana ku jira qilqiil haddana isagoo dhacay maanta ou sheekh shariif wasiir u ballan qaada ama ra-iisul wasaare u ballan qaada midkan hadda haysta oo roobna leeyahay waxa leeyihi ra-iisul wasaareka dhiga hole ninkii waxaba ma ahaa ma aaminsanaba guud ahaan marka dadku aysan wadan kaba lahayn nin walba oo ninka kaleeto caawa u dhuumana ninkaas dhacay oo wuxuu yahay la aragoo oo cawaan digaho dadka iska dhammaynaa midoo mar qalaaya oo mataqaana naftoodii usoo dhigtay ay u kala dhuumanayaan marka meeshaan wadani ma joogo cid ilaahay inuu cidnoo soo diray mooyaane rabbiya waxaan ka baryaynaa dhammaantoodba inuu naga afgembiyo mid xalaalaha wadanka iyo dalka iyo dadka iyo diinta hormariya oo cadaalada cadaalada lagu filan in ilaahay na siiyo sida meedia waa idin salaamay waxaa inku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa waaye sheekadan meeshaan ka socoto waxaa waaye ijiid aan ku jiidayha waaye yaa waxaa la yidhi raha biyo ku jiraa la yidhi raha biyo ku jiraa la dhaa raha biyo ku jiraa markaasa alla rahan waa u dhacatay biyo ku jiraa markaasu yihi inta geed kore wuku yidhi waqow dhaha waacihi markaasu yihi hadday ogaalahayn ximnahaygu sa u yaaliin biyo ku dhex jiraayo ma dhihi lahayn yaa ninkaa horta la dhahaayo ra-iisul wasaare roobloo gabadhaa u dhaaratay ra-iisul wasaare roobloo muxuu ahaayeeto hawiya u dhaaratay kursigaad ku fadhiso waa kursigaad hawiye kuma tasho ra-iisul wasaare roobloo nin wanaagsan baa tahay ra-iisul wasaare amnigaadaa la wareegay ra-iisul wasaare wasaare la nin shakeeti sixir cabay shakeeti sixira nin cabay maad rabtay ra-iisul wasaareo inaad ku waashay war ninkaan ra-iisul wasaaraha dhihinina ninkaan ra-iisul wasaaraha dhihinina saa waayo ninkaan ra-iisul wasaaraha dhihinina shakeeti uu cabay oo shakeeti oo wuxuu cabay oo sixir ah uu cabay ninkii dadkiisii gurcaa laga qaxiyey ninkii dadkiisii gaalkacyo lagu laayay garoonkii muxuu ahay allah unaxariistee muxuu ahaayeto ra-iisul wasaarihii hore oo soomaaliya muxuu ahaayeto oo lagu cabdullaahi muxuu ahaa cabdullaahi ciise garoonkiisii asaraakiishanadii wiilashanadii lagu dilay ya asagoo taagan aa lagu dilay aa wiilashanadii la dilay ya kana ahay cayraa lasoo diray hebeloobaa lasoo diray kana u ahay saraakiisha mareexaanaa looga aarayay dagaari allah u naxariistee iyo wiilasha qulquruxda mudnaay waxaa looga aarayay saraakiisha mareexaan ujeedadu cayr keliya inay ku dhegan tahay yaan loo malayn meel kasta waa lagaa dilaa dura ku dishaya habar gidiray meel kasta waa lagaa dilaa dura ku dishaya mareexaan ku dilya muxuu ahaayeto qolo kale ku dishaya jaaji ku dishaya budna leyn isu soo hubaysaya sixirku lagu soo dilya si kastaba waa lagu bahdilay habar gidir waa la bahdilay
ninkan soo seexiska oo qoslayo oo tusbax wata nasexrmiyqardosexryaqaan ka lagu sexro habeenkii waa heshiinaynaa kaalay la yidhi ninkii muxuu ahay sexirka dhanba aabbaha u ahay lafta gareen ou heshiisiiye lafta gareen ya habeenkii la yidhi lafta gareena aan ka dhegaystay lafta gareena dhexdhexaadiyey hawii waa ku waxay dhahayeen ilaahu khayrku sii lafta gareeno ilaahu kanku sii lafta gareeno dad waxay dhahayeen haa sharafti uu qoorqoor ka diiday oo lafta gareensii war lafta gareen sixirow akbar sixirow waaye lafta gareen sixirow akbar sixirow waaye raxan weynoo ku kala guray sixir ou sijin u wada diray ou harrihii gabdhaha wasiirada ah hooyooyinkooda u xiray marka waxaa waaye anigu waxaa waaye waxaan u jeedaa qayran nooma ahayn muxuu ahay ra-iisul wasaare fiican karan nooma ahayn ra-iisul wasaare fiican ya haddan ra-iisul wasaare fiican sugmayn ee waxaa waaye habartaan iska qoslayda aad u qabto inay qoslayso ayada dhanba ee hebiga iska ah hebi hebi xagga ku yaha ciila la qoslaa calooshiisa ciilaa ka buuxiyay iyo sixire ya waxaa waaye qoorqoor iyo ninka la yiraahdo iyo ra-iisul wasaarahan annaga waa naloo soo diray kii horena oo waranka la qalaayana idaha la qalaayana waa naloo soo diray idihii la qalaaya hawiyaa lagu baabi'inay dameerihii la qalaaya hawiyaa lagu baabi'inay hawiyow bacsi shiiq shiiqyada aad u jeediin wax sixirka soo afuufa ayaka waay uf nimanka aad u jeediin oo hadla sheega oo dadka caynaa oo sugun jamaaca haysto oo qof kasta haysto waxa habeen kasta wax soo afuufa ayaka waay mid oo tanzania kayn waa joogaa mid oo afgooya jooga galidi e waa joogaa mid kaloo gorroona waa joogaa mid kale oo muxuu ahay oo muxuu ahay kuwi kale ishag tishaada waa joogaa uusan mareebay hadda fadhiyaan kii gorroonka iyo kii kale oo dheeray oo naagta oo farmaajo saaxiibka la ahay waxuu joogaa muxuu ahay dhuusa mareeb uu joogaa maxaa qaadi kartiin dhegdheeraa cabsan qayraa cabsan kulli waa la wada cabay may fahamtay ninkan iga soo bax ku bixi maa iga soo bax ku bixi maa xamar hadunto nacalada nacaladu dhasha xamar hadunto xamar hadunto iraan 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 war iraan xow iraan usoo saari karaa shakeeti abudamay kasoo cabay sheh sheh sixir ku jiro abudamay kasoo cabay haddana inta shakeetiga lagu siiyey oo sheh abudamay oo bakeeriga dhanaa jab la siisanayo soo cabay ninka abudamayaan dhihina qadar qadar ninka qadar xakuma ma taqaanin waa ninkii aabbihiis kala wareegay sharcigi aabbihiis kala wareegay waddanka dhan aabbihiis oo kala wareegay waaba nin inkaaran qadarta lagu sheegaa waa inkaaran tahay qadar qalbi male odagiyaa inkaaray hore marka waxaan idiin sheegay ninkaan faa-iido male ikraanna wax ma soo saari karo xawaalle iyo gaal jecelow gabadhaan xawaalle qabsada gaal jecel qabsada shiiqaal xawaadle qabsada shiiqaal qabsada mariixaan waxaad aragtiin dhakar siiya xirta labaatan mariixaana xirta labaatan oo kan xirta adduunyada waa gadoontaba meeshan adoo ciilqatulaa dhimanaysiin intaa annagoo ciil qabta adinkoo ciil qabtid aad dhimalahaydeen gabadha ree xawaadle raatiyaa u tihiin mariixaan soo xir xirta maxaa ku ahay gaal jecel saad shiiqaal usoo qabatiin waa taqaaniin dafsooraa idinka dhashay maraakiibta soomaaliya ugu horreysay ninkii markab maraakiib lahay gaal jecelo ahay may fahamtay halkaasaan uga baxay warkaas maxaa ii soo haray qayr hadduu leeyahay ninkaan uu ikraan wax u taraayo wiilka yaraa deeqoo quruxda badnaay oo ikraan oo kale ahay wau qabalahay waxuu u qabalahay gabadhii ina elman oo uur ka laheed oo wax u qabalahay waxuu u qabalahay maxamed nuur galaal oo wax u qabalahay waxuu u qabalahay wiilasha sacad oo hadda oo ninkan la yidhaha hebel jiis mariixaan oo u xirtay oo xabsiga lagu daldalay oo u qabalahay waxuu u qabalahay hawiyaha shanta kuna oo la geeyay tigray oo wax u qabalahay ninkan wax kuu qaba maa lacag uu soo qaatana male aqli oo beesa kusoo qaatana ma qabiyo wallaahi oo billaahi oo talaa waxnaa ku dhaarta waa ma ahne waa magac ilaahaye roobli inuu lacag qaadan aqli oo lacag ku qaata male hadduu lacag leeyahay oo inta soo qaato oo hadduu aqli leeyahay maalintii lagu wareejiyey muxuu ahaayeeto amniga magaalada oo roobli dhihi laayo anaa madaxweyne waddanka makarofonka inta qabsado
رجل ما تصل إلى أنا مدح وينع من كهل كر جلا شيء إذا ما جرى أو رب اللي هي الهاي يا ما يفهمتين فإذا ما لي دول بري وقيت صارناي وبرجي بري وقبشها يور أبقى الأسماء دول بري وقبشها هاي وبرجي وقيت صارناي دول أنا ما ليه كرمك عصبة شيء كره دول بري وبري وقبشها وبري وقيت صارناي صباحاً أنا منك كارني فإذا كسوق ما كسوق عذارك عبد قيد ثلوحرو ساعتك نفتي كيسو كلا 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 يا وريه دقيسو جبرنا كهك كسو هذا شا وإنجليز كدقن أكاك ما بدن بقول كي ما بقول ويرش ساعتك أو كهلا الرادية أو عب وهي كهلا الميقانين أكاك ما بدن وريه قيمة ملهد قيمة ملهد جبرنا عصنا إلهي بإلهي هدي لدينا إلهي لهذا كل فرماجة دل جبرنا عص فرماجة فوفوري فرماجة فوفوري أنا هذا الكيغ أفكيغ ما كبه حيث تاس قبر داس قبر ير عدون أو قرآن فرماجة هل قبر داس عدان مو وحمد ورني كانوا ناقي جامع على البيج إنا على سعيسة أو كوري محوية سياد برا مركز كدر ميشان مركز قبر دي حلوة لأهد أو قروه لأهد مو نكان دي والله نكان أصلا قبر دي انتو قني أو فوري أو لقري أو ليقي ذا كوكو بايستي نكان وتباس له سلحف الإيسي نكار قبل لي كذا قبى لي كذا سكر محو فهد ياسين ما قبى قبل ناس عمر تقول واو هذا لكن ولقي لقحك أبقى الكاني وأجيه كل دوا مرسلها داني القرح كل دعائنا وأجيه ونن كان أسرع قبل يدري أذا كان شارب بدي يود علي أسرع قبل يدري مركا قال جع علي يحوله وحكسو جنين هبل قدر ولاك حكسو جنين وناك كسجننا كل وناك إنسان إلى هرق بالوا عير وا عير وا اللي حني بحشي ولا حني بحش عسى أضيع شودي وياسي شودي أتوك تما أضيع شيء وياسي ذي أتوك تما الفرماجي إيجي الفرماجي إيجي الفرماجي نك إيجي ده كأرض ذي نك هسا كأرض عسى يكر الفرماجي إيجي أبقى المله نك الفرماجي قل لي عليه مله والله مله المير ولا قطعي سيفري وكله واي فلين هو اللي دلها مر اللي دلها بقى أسرع دلها أنا وح ليش يا سوامالية كقنا حوالا وقبلنا سوار قال جاء لي قبلنا سوار الدنيا حسقني الدنيا وارد ماتي آخر السمن واي آخر السمن الدنيا وارد ماتي إلهي مدة كمان كتوجا وحواي آمين إلى الله إتوبي نحن نبض الله مريقو إثيوبيا نحن هذا النبات الله مرديكو إثيوبيا نحن هذا النبات الله مرديكو أبي أحمد خدو كبحه إلهي وحن كبري وأفور أفور ورابه كبحه إلهي وحن كبري إثيوبيا ليس سجد رش قيسو لي جنية قطع عبد الله يوسف الله ونحر الساعة سوامالي هويه جو أو أسكر أكير جدنا أديك سري وأن الباب بعيد هوي فما جاء هذا نسي بابي كل كلا سحر العبسي هيا سحر اللي دين عبسي سحر هرك قرقرة دين دلا سعد يسرى يعير وأنا مات سعد يعير إله اللي دين إله اللي دين أذن كر إنت ساعد الله سعد يعير أو الله اللي دين الله اللي دين لكن سو ما لقيها سو نكان رئيس الوزراء أبن قال حول رئيس الوزراء وقف كان وحاول شكيتي وعبي شكيتي وعبي أبو دبين شكيتي وكسو عبي قم حيه بهالكي تحليل أو سعر يا عرب كسر بدن يا عرب كسر بدن كوب شاه القهوير اللي بيدرع سا أو هل قادر نم عمل قلف سيال وراها وسحر هاي أميران نسكت لها تحسن سعر والله وقف كار نم كامارته هرتي وقتلة أو قسلة قصر بين المية سنة إلهي أدايو أصنع وابد أنت ما بنا ولا حد نهدي فرماجل بقول سوا ويرو أسرع لدريه هادي أو فرماج أو وكان كانوا هدان لدين خ المحور نكر فرنا هي سلامنا كلها هويها أشقى الربل كل والوزدلا كل كل وهويها أشقى فرماج والوزدلا نكانوا شكرتك نكون علينا العروس وقعت على دم بابين قفك أغلب بس كسوق هذه مقبية تماها المدو تماها إسكن مدو بيلها تماها تماها إسكن مدو بيلها أي فرماج وكيريها بقول كي وبقول محمد حسين الربل تريسي عداد قل كريسي عداد حوقف كان أقش كيت يو عبي سحر اللي لدر تاجي هي هيك تاك صابر يا أخي يقول سلام الدك قير الله يسيب
dhageysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.